ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland waa saaxiibka dadweynaha wana sugayaasha amniga shacabka ciidanku kaliya kuma hawlana difaaca iyo sugista amniga balse waxay qayb weyn ka qaataan wax soo saarka qaranka halkan waa banka mashruuca wajale waxana maanta soo gaaray taliyaha guud ee ciidamada booliska Soomaaliland sirreeyo guuto maxamed aadan saqadi dabagalay ujeedka socdaalka safarka taliyaha ayaa ahaa kormeerka iyo soo dheeninta tacabka wax soo saarka ciidamada ku sugan banka wajale ka beeran halkaas oo isku jira hadhuudhka galleyda tamaandhada basasha iyo sidoo kale khudaarta noocyada kala duwan kuwaasi oo ciidamada booliska ay qayb kaga qaadanayaan horumarinta wax soo saarka qaranka si loo gaaro isku filnaansho sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada booliska Soomaaliland maxamed aadan saqadi dabagalay ayaa halkaas ka daafuray tababar la siinayo konton faras oo gamaana kuwaasi oo loo carbinayo fuulista maadaama ay fardu ay ka mid yihiin haybada qaranka uguran waxa halkaas ka hadlay laba xidig la maxamed cali oo banka wajale ku soo dhaweeyay taliyaha iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada tog wajale maxamed waxaana yidhaahdeen inaad ahmiyad siinayso wax soo saarka dalka tali aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waxaan kugu soo dhaweynaa qalbi furan dhiirigelin xoogaanay noo tahay waxaan ku leeyahay taliya ku soo dhawo boqolkiiba boqol fardaha aad halkan tababarka u furaysaa waxay dhayihiin konton faras konton gamaana labaatan ka mida ayaad iminka taliya u furaysaa tababarka si loo jareeyo taliya waxa kale oo halkan sidaad horey ula socotay aynu sanadka mashruuca ka qodnay lix boqol iyo soddon saacadood oo isugu jira hadhuudh waa saddex boqol galley waa boqol iyo konton qamadi waa boqol iyo soddon digir waxa weeye soddon qudrad kala duwan waxa weeye labaatan saacadood taliya waan ku soo marinaynaa dhammaan waxaa kaloo taliya cagafyadii saddexdii cagaf siya ti cusbeyneed soo iibisayna haddaan kusoo tusayaa halkaasay taliya diyaar kugu yihiin taliya marka hore kusoo dhawow ciidanka bilaysku inta badan howlo badan buu qaban jiray markii hore waa bulshada waa saaxiibka bulshada arrimaha bulshada ayuu ka shaqeeyaa maantana waxa soo saaray maxay ahayd ciidanka bilaysku wax soo saarka xagga wax soo saarka beeraha iyo maanta oo aynu ognahay in markii hore ciidamada un la tababari jiray laakiin maanta tababar loo furayo fardaha waa markii ugu horreysay ee anigu ka shaqsi ahaan aan maqlo ahayday farda loo furayo tababar marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin gabagabadiina waxaa halkaas ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada booliska Soomaaliland maxamed aadan saqadi dabagale runtii u hambalyeynayaa taliyaha halkan degan deglaha halkan jooga bankan beertan wajale ee warshadda u ah ciidanka booliska in maaragtay saraakiil xigeenkiisa iyo askartiisa halka soo toban oo runtii muujiyey shaqo aad iyo aad u wanaagsan beerihii si fiican u beeray amad fardihii aashi diyaariyey way naga maqlaynay oo waxay diyaariyeen konton faras oo yaryar iyo waaweyn bale waanu u furaynaayo waxaan doonaynaa inay meesha noqoto xarunta fardaha inay noqotaan doonaynaa konton bay imika ciidanka booliisku leeyahay ba halkaa jooga toban way diyaarsan yihiin oo way jaraysan yihiin oo kuwaasoo toban waa aragtaan iyagoo sharaxan oo yaacaya labaatanna imika macalimiin cusub baanu keenay xadhigaanu maanta ka jarayna waxaanu doonaynaa iyagana in maaragtay la tababaro wax howl yar maaha dadka cilmiga wali waxay leeyihiin xabadda farasa bil baa la tababaraa nin baa bil dhan tababaraya weliba oo markay ugu yartaa marka waxaan doonaynaa labaatan saddex bilood soo socota in labaatanka la tababaro labaatan kale hadhayna iyagana dib loo tababaro insha allah marka giddigood ay noqdaan qaar wada jaraysan la fuulo maaragtay kala baxa magacyo loo bixiyo qurux badan ayaanu doonaynaa insha allah oo qaranka ay meel weyn oo quruxla ka gala waa sharafta qaranka ay ka mid yihiin oo waa ahmiyad aanu siinayno maaragtay fardaha beerahana maaragtay dee horeba waynu beeran jiro maaragtay kal hore imika dalagii aynu beeray balkii waynu haynaa hadhuudhkii aynu beerayna kun kiish baynu iibino siddeed iyo toban kun oo doolar baynu siinayo waxaynu kasoo iibinay cagafta barooga oo arki doontaan oo imika sanadkan beerta lagu qoday ayaynu kasoo iibinay oo dubay baynu u diranay waxay inoo tusaysaa taasu inaynu isku filaan karo haddii maaragtay aynu hore usii wadno ahmiyaddeennuna aweeyaan maadaama aynu leenahay intaasoo hektar oo dhula oo biyomareena oo kaa quruxda badan le aynu joogno haddaynu isku tashanno oynu ilaahay aaminno oynu cagafyadiina la soo degnay oo aynu saacado badanna qodno ilaahayna roobka inoogu shubo waxaan aaminsanay inaynu soo saari karo hadhuudhka ciidankeenna booliisku cunaan habeenkii loo kariya dhammaantii inaynu soo saari karo oo aynu ka maarmi karo qabandida xun iyo waxyaalaha xunxun meelaha kale laynooga keeno lacagta badanna dowladdeenna lagaga qaado waxaan aaminsanay haddaynu isku tashanno hadhuudh caafimaad qaba oo cusub ayaynu soo saari karaa iminka kal hore waynu iibinay laba jaanis baynu ka faa'iidaysan mar waxaynu ka iibinay qolada dowladda qandaraaska ay siisay ayaynu ka iibinay waxaynu halkaa qabandi noo iibin laydeen kaayaga noo iibiya oo innagaa maaragtay halkaa waynuga faa'iidaysanay oo qabandidii baa laynoogu bedelo garowgeenni cusbaa baynu cunnay marka labaadna lacagtii baynu qaadanayo innagaa la soo baxnayo cagaf baynu soo siisan waa laba jaanis oo waaweyn
hawsha weyn kordhinayna insha Allah ciidankana waanu soo badinayna hadii aan ila bankan jooga ee ragga fardaha ma aragtay fuushan ee sida quruxda badan leh u fuula ee sida quruxda badan leh u eriya ee ma aragtay baalaanu de kun magacbay kala leeyeen iyo ma aragtay qaabka loo fuulay iyo qaabka loo eriyay qaabka loo hoggaaminayo raggaana insha Allah waanu premier garayn doonaa macallimiinta waanu premier garayn doonaa ee askartana insha Allah niyad wanaagsan iyagana kulli waan niyada waan u dhisi doonaa insha Allah tan iyo hadalkiisa si wad qiyaa ciidamada booliska ee kala duwan ee Soomaaliland ku dardaarmay inay alla ka cabsiga badiyaan waxaan oo yiri in aad iyo aad baan idin salaamaya waxaan idin ku dardaarayaa oo aan waxaan doonayaa qofka bilaadniga wuxuu sharaf leeyahay markuu Ilaahay ka baqdo oo Ilaahay caabudo oo uu salaada tukado oo ayu markaas qof wanaagsan noqonaya qofkaas qof wanaagsan noqonaya markuu Ilaahay bin aadmiga noloshooda wanaagsan iyo inay janno gelayaan labada bin aadmigu labadaas u doonay markuu rabay Ilaahay quraanku sheegay من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون يا قفك نلول ونكسن دونية إلى يوحي هو قفك عمل ونكسن السمية إيماننا لقيها عمل ونكسن السمية نلول ونكسن ما كنوا ليسين يا بلهير آخرا نتشنو هلية تانا أنو قانو سلادة أن تكنو إلهي أن كبقنو ويا اللحاتي تلفشن كقرنكا بنك مشروع وشالي